iyo gudoomiyihii meel gaarka ah Cabdirqaadir Jirdow salaam qaadanaya ka qaadanaya dadweynaha oo walaynaya ay ka walaynayaan magaalada madaxda Berbera gobolka Saaxil waxaanu joognaa marsadii Berbera batalaale waarkaysan dadkiiba iyaguna laashashkii bay soo qaateen waana nagu socdaan sida arkaysaan dadkii laashashkii bay soo wada qaateen gudoomiyaha ku meel gaarka ah ma socdaan.